runtii aad iyo aad waxaan aad u inuu galnashir aad iyo aad u muhiimsan oo aynu u gurmanayno shacabka reer Soomaaliland ee abaartu ay saamaysay. Waxaa kale nooga soo baxay inaynu kala war qaadanay. Ujeedada shirkan waxay ahayd inaan ka wada duulno sidii inagoo wada jira aynu maaragtay uga hawlgal lahayn dhibaatada abaaruhu ay keeneen, inaan maalgelino dhammaanteenba, in hay-aduhu maalgeliyaan, xukuumaddu maalgeliso, private-ka ganacsatada Soomaaliland u dheedo qaybta ay ka qaataan maalgeliyaan, in ay wada shaqeeyaan guddiga iyo hay-adaha caalamiga wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo dhulka qaarkiina culays ku dhaco, dhulka qaarkiina la gaari waayo loo kala ilaaliyo, inaad kolley mardii ribootka aan isiinay inaad isku noqotaan ciddii hay-adaha qaarkood ciddii wax bedeshay ee u diyaargarowdeen ku mahadsan yihiin, ciddii hay-adaha intaanan qorshaha bedelina inay diyaabankay fahimka naga helen xogtii inay bedelaan qorshaha ku saleeyaan dhibaatada maan taagan iyo taadiir ay kama dhigaya ardu sii fogaato ta soo socoto labadaba inay ku saleeyaan, inaan mar kasta ka wada soconno qaabka inuu hawlgalayno wixii noo soo kordha anaguna markastaaanu wargelaynaa hay-adaha idinkiina u dhiganna soo wargelaysaan wixii inoo soo kordha iyo waxaad u heshaan hawsha gurmadka wixii laga qayb ka qaadanayo. Aad iyo aad baad idinku mahadnaqan dhammaantiin, aad iyo aad baan mar labaad iyo masaxaab inugu mahadnaqan. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.